السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمان خيار تشرف تلمير والبوت عالم كجوتات واحد كزود دواتان برنامج كي أنا هبين والبوت جمعة إن لسه عسينينه أو ما قدرني سومالي توب 10 شو هذا عامل برنامج كنا واحد كسو قادنا نقض بآدي أت وحيس بدن أنا قارنا إذا كقصو شين دونه قارنا فرتك في قنا هذا برنامج كنا قض بكوبات واحد كسو قادنا محا اي ددك سومالي دا مركي اي مقع اير ياشان اوغا فانان ان اي كوهالان لو قدو دو هويو او آد اي آد او معان تو سالي نيويوك سيري سند والبا واحا لو قبتا شر اي سوي مادان دالكا ادونك او ادل هالكاسي او مدحوينو والبا او برتاسي انتو امادو قطبادو iyo warbixino ka jeediyo hadaba sanad dhaweyn aan soo dhaafayna waxa halkaas yimid madaxweynaha dawladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waa Sheikh Sharif Sheikh Ahmed hadaba Sheikh Sharif barta markuu imaaday qodobad ayuu ka jeedinayay qodobadiisa wuxuu noqonayaa ingiriiska halna luqadda afka ingiriiska kuma hadlo laakiin madaxweynaha walba markuu barta istaago hadii uu sagarnayn luqadda ingiriiska waxa uu ku hadlaa luqadda dalkiisa looga hadlo ayada oo markaas kadib lagu turjumayo af ingiriis si ay caalamku oo dhan u fahmaan hadaba Sheikh Sharif barta markuu imaaday qodobad ayuu ka jeediyay waddanka Soomaaliya weynow luqadda loogu hadlo waa luqadda afka Soomaaliga luqadda afka Soomaaliga luqad kale oo soo raacdo oo dalka Soomaaliya looga hadlo oo la isku fahmo arabtiksu magaalada amin dalka Soomaaliya guud ahaan waxa la isku fahma luqadda afka Soomaaliga af Carabi diintanada ayay ku qoran yahay aad iyo aad ayaan u xishmeyna laakiin maasha taal en Sheikh Sharif markuu barta soo istaagay waxa uu ku qudbeeyay speechkiisa uu ku jeedey luqadda afka Carabiga ayadoo markaas in Carabi intuu turjumay ku sii fasiray af Ingiriis okay let's see clip kan afirno that ceremony another horrid to begin Somalia has lived for a long time 18 years okay Sheikh Sharif halka ka gudun nikani waan nu wadani madaxweynaha Soomaaliya oo magaalada Minneapolis oo aniga oo blog ku suganahay uu nagu soo gaaray maalintii ahayd sanadka 2009 October meelhas December 18 bishaa ah mahsuusta laakiin nikani waa nin reer Minneapolis ee madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kula dardaarmayaa in aan laga tagin afka Soomaaliga wadan walba dad walba qoomid walba waxa salka u hayo ama ay ku taagan yihiin buu yiri luqadooda luqadooda mar haday fakato is over okay qodob ka koobad halkaas aan kaga gudubno ah iga raalo videoga nikan aan daawsi hal mar fariiwaan ku faraya anigoo dadka magacooda ku hadlayaan aag u mahadinayo wajiga fiicale caafimaadka qaba ee nabadgelyada haysta mid ugu weyn aynu hadda anagu mahadina oo dawladda Ameerika ay bulshada ku mahadinayna waa peace and security wax la yiraahdo nabadgelyo aan ku haysano iyo wax ka loo baahnaa waxyaalahan isleeyahay afartid madaxweynaha dawladda kumeel gaarka federaalka ee Soomaaliya waxa kambida oo aniga kulli damaq igu leh afka Soomaaligu yuuna dhiman Sheikh Sharif Sheikh Ahmed okay waan gartay halka aan kaga gudubto aan kaga gudbo qodob kale qodob kale waliga iyo alaha dhulkaaga hooyo ma u qirooti mise muus ha raga u dhinto intay quri qaataan dagaal u galo naftooda ku waayo laakiin qarniyadan dambeeto dalka Soomaaliya tani tublo aan halina arkin okay ninkan waa nin weyn aabahay leeg videoga markaan arkay aad iyo aad ayaa u qiiroon jirkayga jiraay u kaan okay ninkan waxaan idin soo clipkiisa waa kamid oo kumayaala waan habeenkii seexan ee guryahooda ku ooya oo run oo walaaya oo waxay leeyihiin waxaan u baahanahay carabiyadii oo nabad inaan ku noqono
يبور التق يمال قرفاء إنا أمرت دلك سوماليا وحال السوقية إنو صور نقضة أوكي لامبر لابا هالك أكو قذبو قضب كسدحا لامبر تري فنان آن إح وآد إيقاد مليارت وحي سيان ولي بسيب مليارتا كونو دلك كينيا وآد إيوه ذكرنايا وا داير لكي daher laki waxa uu fanka ku soo biiray intii la soo galay 2000-adan okay daher laki waxa uu ka qayb qaatay riwaayadii aadki aadka ay Soomaalidu wada garanayaan oo ahayd qabyo 3 qabyo 2 qabyo 3 qabyo 2 mid ka tahay ka garanay okay qabyo ku jiray heeso barta ka qaaday heeso ka lagu qaada waxa deegan ahaan u degana gobolka Nashville waxa lagu soo eedeeyay fal aad iyo aad dadka Soomaalida meherur bay joogan aad iyo aad wada nahay aan okay idaacadaha aad idaacadaha waliba dalka Mareykanka CNN Focus idaacadaha ABC aad iyo aad ay u hadalayeen oo uga hadlayeen asagoo lagu soo eedeeyay in uu shaqsi traffic waxa la dhaho luqadda afgaaleedka Soomaali markii loo saaray loo fasirna hadii ma ba aqaanow kabda yar yar difur xumeeyay la tahay number 3 halka ka gud number 4 gabar Soomaaliyeed ya kabda Soomaaliyeed meel u baa dunida ka joogaan waxay ku tahay ama ay ama ay muxuu ahaa raal noqda ay ku fikiraan in ay heer saro meel wacan wanaagsan badidooda ay ka gaaraan waxbarashada laakiin qaarkood aroogtii kisoo laakiin boqolkiiba 80 gabdhaha Soomaaliyeed oo gabdhaha aad u qiimo badan wayna dhaleen wayna la dhasheen wayna dhalnay laakiin gabdhaha Soomaaliyeed inta aan ka arkay aad iyo aad ayay waxbarashada ugu tahaan ugu tahmaan raalnooda Soomaaligayga een ay ugu fikiraan in ay waxbarashada heer sare ka gaar hadaba gabdhahan aan daawasiyo sida ay ugu fikirayaan in ay dalka qoomiyadda Soomaalida ay degto meel uu doonaba ha ku yaalay gabdhahan wada fiirina My dream is to be a lawyer. Okay, my dream is to be a manager. And my dream is to become the president of Somaliland for the first woman president in Somaliland. My dream is to become management girl. My dream is to be a doctor. My dream is I want to be a big manager. My dream is to be a professor. My dream is to be a sanitarian person. Okay, waxaan doonayaa mustaqbalkayga inaan noqdo dhaqtarnimo. My dream is to be famous journalist. Okay, wala braver, lambar shan. Huriya aan. Oo aan aad iyo aad u soo aan baxay. Wariyaha magaciisa waxa la yiraahdaa Cali Xiraar. Shaqada ayaa laga fiijiyay. Waxa la yaab loo baa shaqada wala iska fiijiyaa. أنا أقول لك أنا هو نون لاي أدو شقينا أيو أبو أحد خلق ريس وحلقوا يو فاير أما أدو شقه كجرا لصوبة عبنا بدي بليس عبدي ها يعني you know the job is slow so برتا هاي مانن لكن واحد بيك دير ما لكن واي صحافة الصومالي ذا يويب سهل الصومالي ذا وقد يقول واحد وين شقه ذا خوفك شقه وهي الكرة ولا قف يجي كرة على حرارة ويصف ميركو شقينا ولا فيجي على حرارة فوز ما يشوفنا ولا فيجي ويبس هذا بضم مقارك قاركوت حتى فضيحه إيك قرة وعيب لكن يوم وكان لك رتال زين أنا بني بشق ذلك فيجي ما أنا من أبوه إذا عاد يجي هبل شق ذلك فيجي ميو كو واجب مو كه حفظ بس فيدرة كعلى حرارة شق ذلك فيجي شوري لمبر 6 دكتور حاو عدي إمام داسي إلى آخر هسيو Soomaali badanna way u duceen waa maamada u dhabaraadeeyay dalka Soomaali oo 20 sano ay fowdo ka socoto in ay ku dhax shaqeyso waliba isbitaalo ay hooyooyin ka Soomaaliyeed ku dhalaan oo ga furtay Hawa Cabdi oo dalkan Mareykanka lagu aqoonsaday inay tahay gabadha sanadka waxtarka ku leh bulshadeeda
ماشي دونا باتشو دابا دكتور حواء عبد ايه قبل هذا ايا وحال الدوسي اول الهي خير هكسي عملك وناكسنا اي دكتور الصوماليات فعلك وناكسنا اي دكتور الصوماليات اي وسميسي اوكي لمبرت الضوء بشكل ادور وجعيل جعيل لوف ادو بيركو كبسم بربن ادي كسيلا والنهايه بدحنا وانكو بدللا ان اسا سوماليغا هو دغيس بدا جعل لكن مو كويس كرو اوكي شكدن وجعيل مامو اسلام هابر دق افرت يسدح جره ولا بعيال هستو لبد العيال كل جيران ولا وقبضت من نوع حجر تاشني طبعاً من نوع حجر تازديت طبعاً واحد استجعل هذا ويل أفر إيه طبعاً صنو جرو أي ويل بهير محكمة إيه جابته ويل كرير كوكر الشيء إيه دوت جليد إسلام تان ويل كده كار محكمة دي وحبوا إيه كطبوا اسمه دام إيه لبض القف بيستجعل هي يا كل ريب كرو إلهي وما كل ريب كرو نمبر سدي قبر سوماليات هداني ده لو خياس يلا باتن سرير جرتو aya dalka Sweden waxa lagu qabtay ayda wato haltan oo jaad ah wadamadan reer galbeedka ingiriiska moogiye ee wadamadan mareykanka Sweden iyo Scandinavianka ee jaadku kama mamnuuc hadda dalka mareykanka joogna hatta jaadku kama mamnuuc dil lagu qabto xabsiga aadaysa isla markaas sharciyada wadanka mareykanka ma lagu siinayo okay gabar Soomaaliye ayaa waxa lagu qabtay haltan oo jaad ah ayda soo gelisin soo gelinaysa dalka Sweden ila ila ayuu arkaya okay lambar sagaal jacayl baan wali ku dhaajirnaa hadii aad gabar shukaasanayso ama jacayl ku hayo intee in leeg ayaad umaleen lahayd inuu kugu qaadan lahaa waqti hadii aad aan soo heshaan inaad isag joogtaan ani ahaan duqbil wataa iska hadlo at least gabadhaan jeclahay inaan arko aad ayaan u jeclahay laakiin dalka Soomaaliya al-shabaab sharci bay kasoo rogtay shukaasi iyo jacaylka waxay soo dejisay sharci la yiraahdo todobaadna fiidnimo waxay ka dambeeyay shukaansi no nin walba gabar walba islaam walba garoob walba gabar walba nin walba gurdoon walba inuu gurigiisa iska joogo hadaba al-shabaab okay forget al-shabaab wiili gabar ayay ku karbaashay degmada Jalalqasi ayagoo ku dhufatay ayagoo ku dhufteen gabadha iyo wiilkaba min 39 jeedal sababtu ah maxaa isu shukaasateen waqti ka baxsan waqtigii al-shabaab dejisay amarku taagleen baa waan qaanaa xaasi jacayl oo dhan dhulka gal okay lambar toban lambar toban lambar toban okay lambar toban warqadan waxaa laygu soo qoray waxaa la yiri waliga iyo allaha qof bil-aadame ama gaal ha ahaado ama islaam ha ahaado ha xamanin hadii ahamato waxa ay la mid tahay adiga oo ruugaya jirkiisa hilibkiisa cunaya la mid tahay aakharna ilaahay baa ka jisaa marnaa okay barnaamijka aan caawa ee shoogi top 10 Soomaaliya idii ku talagalay oo aniga oo duqbilo ah idila socodsiinay inta ayu inooga dhanyaa hadaba waxaan idila socodsiineynaa maalin walba oo salaasay dalka Sweden magaalada magacyada ay waad waxaad kala soconaysaan wariyaha TV oo live idii ku soo galay waxaan idin la socodsiinaya wariye Cabdi Qadir wariye Qasim bani raad sorry magaciisa daqan wariye Qasim ayaa halkaasii idin kala socodsiinaya live talaadada waa talaado walba galabti markii ay tahay hadaa barnaamijkii caawa oo showgi top 10 Soomaali anigu bilow aan la socodsiinay horan baan idin sheegay raal noqdo marlabaad idin ku socodiyay inta ayaan idin ka tagayaa tan iyo inta jumcad kale ku kulmeyno barnaamijkeena showgi top 10 daba assalamu